السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضيال دافع دوري ملك سو جوكتيب وحان لانا هايكو سو دوا دا برنامج كيني برنامج كيني هاتنا قرأو برناي وعان او ناكسن وعان او ناكسن وبرنامج دا وضي هاتنا وقالي آن نيسو تبينو سي آن ماراك تي اسكلو وداقنو قيبك لدوان وبرنامج كينو كوكو بيني هاي هدايتا هي قيبتا فنكا او نحتال برنامج كا كوا qaybta tayeynta bulshada oo aan intan dambe aan saarno miisaanka anaga ku soo qaadana qayb kale duur ay qaybta leedahay iyo qaybihii kale ee barateen ee dhacdooyinka dunida ama waxyaabaha la yaab kale ee dunida ee haday meel kamid ay ka dhacaan ama ay ku yeelinba aan soo qaadano oo nila wadaagno sawirkii macal fiidiyogii iyo sheekadoodii iyo qayb kale kala duwan oo aan isku wadaarsano afkaarta iyo wixii cilmiye in kuwa sidoo kale qaybta fanka daawade waxaan hor dhac ugu dhignaa music heesta inkastoo maanta aan leenahay waa sanad cusub waa 2024kii marka heesta aan qaadanayna waa tii aan ku soo dhigayna sanadka cusub music heesta maqalkiina farsamayaqaan Cali Xasan waxaan rajaynayaa inuu codka musiga uu ku saar dhaco kadib su'aasha heestaas telefoonka xagaa ku qornaan doonaa waa si toosa aad ka soo jawaabtiin qolada ma aragtay ku heesaysa su'aal kalena waan isku darsan doonaa music heesta farsamayaqaan Cali Xasan daawada music aad maqashay hadii aad garanaysid inta barnaamijku jirno telefoonku farsamayaqaan Cali waxaan ka codsanayaa inuu maareeyo telefoonka u furo daawadayaasha uu ku qorana maareeyo lambarka telefoonka shaashada oo aad ku soo hadashin inukuna si maad aragtay aan halkan heesta xagga dambe aan ku soo sideyno daawada maanta waxaan noo hayaa qaybo kala duwan oo xiiso leh waxaan ku bilaabaynaa qaybta tayeynta bulshada oo qayb yar oo kamid ah oo dhinaca ma aragtay dhacdo yar waa wadanka Japan weyn maad maqashay qofku bini'aadamku dabeecadda marna dabeecadiisu way fiican tahay marna dabeecadiisu way iska yar ma aragtay qaloocan tahay laakiin dadka qaarkood waxaa jira dad ma aragtay halka markuu fikirayo dhinaca xun markasta uu fikiraa waa maqaaxi waa maqaayad cuntada laga cuno waxay ku taalaa wadanka Japan waxaa lagu talagalay dadka markay fikirayaan dhinaca xun uu fikira markay fikirayaan dhinaca xun uu fikira ee xagga wanaagsan aqligoodu ku yar yahay dadka waa lagu talagalay su'aashu waxa weeyaan sidee isku garanaynaa inaan dhinaca xun fikirno iyo dhinaca wanaagsan fikirno qofka soo saas garanayo qof garanaya qofka kale ma jiro maanta hadduu qofka yiraahdo saaba tahay qofka kale uu ka iimaani karaa laakiin adigu waxa waajiba inaad naftaada adigu waxa tahay aad garatid qof ku garanaya ama ku saxaya inaad khaldan tahay inaad saxan tahay ma jirto sida daradeed qofkii garta inuu khaldan yahay qofkii garta inuu markastaba markuu fikirayo dhinaca xun u fikira maqaayada ama maqaaxidaba u gaar ah waxa la yiraahdaa magaciiga Mori Otshi waxay ku taalaa agagaarka caasimadda Jabaanka ee Tokyo waa caasimadda Jabaanka agagaarkayga ayay ku taalaa maqaayadda magaciiga la yiraahdo Mori Otshi oo lagu talagalay dadka duruufta gaarka ah leh gaar ahaan kuwa isgartay naftooda inay dabeecad xun yihiin ama isgartay naftooda in ay markasta fikirayaan dhinaca xun uu fikira su'aashu waxa weeyaan maqaayadan maxay u gudbinaysaa khidmada ay u gudbinaysaa waa maxay cuntooyin baa yaala kala duwan maqaaxiya kale la mid bay tahay sharaab noocyo kala duwan baa yaala wax kasta oo qofkii raaxo uu doonayo ka helaya laakiin maxay ku soo kordhinaysaa qofkan dabeecadda xun leh ama qofkan isku arkay inuu ma aragtay dhinaca xun markastaba u fikiro maxay noloshiisa iyo fikirkiisa ka bedeli kartaa waa su'aasha waxa la rabo ma aragtay jawaabteeda la helo daawada taariikh ka jawaabayna maqaayadan horta waxay kaga duwan tahay maqaayadaha kale ama maqaaxiyaasha kale qofku markuu galo wuxuu helayaa jawi horta degan oo la moodo jawigii ma aragtay magaalada dibadeeda oo maskaxdiisa degaysa haddii ma aragtay aad u caroonayay ama aad u murugoonayay ama tashwiisha ku furnaa laba marka uu cuntada dalbanayo
أما عبيتانك ودل بنايو وحا لو صور ديقا يا تابلو أما سيدا مقاحيا كلا أوكلا مقا عانتا يكو قرن يصباحين تان لكي تابلو لو صور ديقا يو ودورانا يو عمتضا يو عبيتانك ودورانا يو مقا عانتا يو عمتضا ودورانا يو بيها ودورانا يو كمقرنو وحكا لكو قرن تسالهان وادقا شمقايا دا وحا دوري ساينا عبتد محايا هيدا كوب ماركتي لينا أما هيلي ديقاك إنا قادتيد يبريسير ده كما قرنو وراقد دلو غهر ديقايو هيلي بكو ديقاك با يالا كلوم با يالا بريس با يالا باستا تالا كما قرنو أما بيه هي شرابكي كما قرنو مغا عانتو دي يقيمه وحا كو قرن إريو وحا كو قرن كلمدو دبايا عدا أديقا أدوني سيد ما هنا توكالي وقفك نحركي دبي عدا أتحي ما هنا توكالي أتكاركيس تصالحان ما دام دبي عدا حمتهاي ما دام ودنا وحكا أدوقا حمان تهدي اللي قولها الله وحا لو كل ميدون تا مقايدة مكا قشيد إري كو قران سيدان وكالي أبا هاي وماشا بارك عمتدع دورانيسا أبا هاي وحا أولها دبي عد كلي أو فيعن أبا هاي waxa uu lahaa dabeecad kaliya oo fiican ee dabeecadaas oo dadka oo dhan ay kula socdeen ee inkastoo imika uu maragtay marxuum yahay u dhintay saaba ku qoran dabeecadaas waxay ahayd dad la socod ta ayaa lagu ku qoraya meesh tu kale waxa ku qoran xalay waxaan soo aasay buubey yar ama madamad yar waa caag yar oo aad u nacayay waxaan ku soo aasay buurta iga dambaysa kaynta ka sii dambaysa ayaan ku soo aasay laakiin waan soo toosay waxaan arkay caagi yara ama buubeegiyo ag yaalla labada kelmadood ayaa ku qoran mid ka mid ah cuntooyinka aad doonaysid cuntadii markaysid kii ku cajiibay kelmadaha baad oranaysaa maatan baa ku cajiibisay tii aabaha laga sheekeynayay mise tan buubeega yara xalay aad ka hooyday ayaa ku cajiibisay taa buubeega aad dooratid waxaa ku qarsoon magacii cuntada waxa ku soo bixi doonta baasto ama bariis ama waxa doonaysaa marka waa lagu soo dhigayaa ujeedada lagu jeedo ma ahayn cuntada wade ee maqaaxidaas fiidiyogan markaan aanan aragna maqaaxidan ujeedada loo jeedo aad u galaysid ma ahayn inaad cuntada ka soo cuntid waayo maqaaxiyasha kale waa cuntada lagu haya ee ujeedadu waxa weeyaan waa in dabeecadaadii la bedelo waa in fikirkaagii xumaa la bedelo si toos ahayn waa in adiga maskaxdaada la bedelo si toos ahayn marka aad leedahay imika waxaan doortay aabahay dabeecad fiican buu lahaa marka adigu waa inaad isku noqotid baa la leeyahay adiga doortay waxaan moogtay hey warta dabeecadda aabaha ma lihiday yaad leedahay marka aad leedahay buubey ama madamad ama caag yar oon nacayay ayaan buurta dabadeeda xalay ku soo aasay laakiin waan soo kacay isagoo iyag yeelaan arkay taa waxay ka dhigan tahay inaad leedahay dabeecadeedu way xun tahay inaan isbedelaan doonayaa inaan maaragtay qof fiican noqon doonayaa laakiin waan kari lahay sababtoo ah markastaba subaxdii waan soo toosaya iyadoo dabeecadaydu hadana ay taalo eeg waa isbeddel si toos ahayn oo laga rabo inaad isku bedeshid maqaayadaas waddanka jabaanka ku taalla cali waxaan ka codsanayaa cali xasan inuu mar kale fiidiyogan ugu celiyo waa maqaayadda waddanka jabaanka ku taalla muri ochi waa fiidiyogii maqaayadda aad arkaysiin iminka waana maqaayadda lagu talagalay dadka fikirkoogu mar kastaba qaldan yahay dhinaca xun u fikira su-aashu wax weeyaan ayaa garanaya qof garanaya ma jirto inuu qofka qaldan yahay oo qof intuu kuu yimaado waa qaldan tahay kaa oranaya ma jirto waayo qof kale ayaa kaa oranaya waa saxan tahay qofku inuu isgartaa la rabaa marka waxaa loo jeedaa waa dadka isgartay waa dadka isbartay naftooda waxa ay tahay waa dadka naftooda isku qiraya ceebaheega iyo xumaanteeda iyo wanaageega waa dadka isku qiraya inay xun yihiin ama inay fiican yihiin kala garanaya waa dadka doonaya haddana inay saxaan xumaantii ay ku jireen inay saxaan inay isbedelaan daawade qisadan maxaan u soo qaatay dhacdadan maxaan ku soo qaatay dhacdadani waa dhacdo macal fiidiyogeyga wadata waana maqaayad waddanka jabaan ku taalla weliba gaar ahaan caasimadda tokiyo hareeraheyga magaceegana waxaa la yidhahaa mori otshi telefishinka caalamiga ee aad wala taqaantiin alcarabiya ayaa xitaa soo qaatay fiidiyogan oo aan anaga ka soo qaadanay waa maqaayad run ah ujeedada aanu ka soo qaadanay iminka waa maxay ujeedada aan u soo qaadanay waxa weeyaan maadaama sanad jadiida aan galnay daawade
ما دام ولا بدك نعرف رأتنا كي ما أنت ما أنت صدق حالي تهي ولا بيع شون أي مارك تان صار دافني وحال جربا نلاش هذا إنا تبدشين نلاش هذا إنا دب أدو إكس السنة كي هراء محاد قلادات كشيء تبع عدد هو سدي محاد أبا هانت هنا سكبدشين محاد ربط هنا مارك تي أتكون دقيق جدا مركا جيبوت كومة على مقاحداس هذا تقولي له هيد مارك تي هذا خلصنا هيدي تصارع هن بخو سوق هذا نسيان برنامج كن هذا قلنا هذا وأرك تي وحي فإذا هذا وقعد تي وقبل تيجي تبشرة عن سكول بدل ندمان تيمبا قف ونكسن بقول كيو بقول مجرو قف حن بقول كيو بقول نمجرو قف كستوى حماني ونك بوليه ووحو إلى يكون حب ورقف كبير آدمك ووح فدريا لكن وحال لقى يجي ذا مرنا حمان تقفك إلى يكون أبو ري أيام ما ركتي كر بحر سيد جيتك مرنا وناجي صباح وحب بحين أيا بيها بحين أيا والله بشي إلا سدح شيء من غنسا كو هريرة حاجة وح كاحجة وحيا بحن هريرة كاحجة إلا نور شحي هذاي بين آدم تحي يا هذاي ما ركتي آلة تحيبة قيب سا عضو ولا تعامشين وقيب كم ده بيها حوجين يدبع عدادة هذه أدوح كستو كهوري مادة أدوح أركتيد وحن رجع حن وقالتيد قلبي جاك واحد كوكرين يسا جيت كي قيبت حمانتا هذه أركتيد أدوح أركتيد وح كستو دعاء رجع كستو وح كستو أركتيد رجع ونعكس هذا قالتيد أو وح نين أدوح فائدة كويهين أما قف كل فائدة ويهين أما كل بقى أدافي دون تأدوح أركتيد قلبي جاك واحد كورين يسا قيبتي أما جيت كي رجع ونعكس يد كورين يسا مركب ولا ما جيت وح قلبي جاك ولا هي كسر قلي لما ده جيت بيوهجي أدي هيا لبا بيها لباد ما ركتي لبا ده جيد مثل كم إذا كردين يروح ويان نفط هذا نفط هذا ذاك هذا عسيد مركز طبعا هنا تحي قف صحن أو خلدمين واحد كردين يسا جيد كي حمانت هذا نفط هذا كذا عسيد مركز طبعا هنا خلدان تحي أو صح بنقول إنه جيد كي حمانت هذا كردين يسا وأين سجرتيد هنا خلدمي كرتيد صحن أنا نقول كرتيد وأي من أدم بطه لكن سورة رسولكم ناشا جاي قف كس خلدما waxa ugu fiican ka kasoo noqda khaladkiisa waana kuwa taaybinta ama tawaamunka rasuulku sheegay alayhi salaam marka waxaad dabeecad ay imka aan sheegnaa haddii aad qadatid geedkii waxaad qalbigaaga ku korinaysaa wanaaga waa qaybti naftaada weeyaan qaybti saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan qofka inuu isku eego inuu wax barto qofka inuu isku eego inuu dabeecadiisa bedelo oo goorme waa marka uu isbarto waxa uu yahay haddii aad isgaranayn waxa tahay waa dhibaato isba bedeli karaysaa daawade een qofna wax kuma sheegi karayo نفط هذا أنا ما بدي لي كريسيد هذا أضوج نفط هذا جرنين واحد تاي إلهي القرآن حكيري إن الله لا يقير ما بقوم حتى يقير ما بأنفسهم إلهي قوم ما بدلو قف قوم ما كان الله هي قوم وما تقدر ما ينقرن صعب بين آدم ككل جينا ينقرن صعب قف كل ينقرن صعب قفكو اسمه بدي لي كرايو كل جي هذا مارك إلهي ما بدلو قفك كل جي أما قوم ما بدلو إلا يوكا اسمه بدلان تصالحان أذيكو isbedel hada doonaysid isma bedelaysid ilaa adigoo isgarta waxa tahay ma hayne marka waa inaad isgaratid meesha aad ka khaldan tahay meesha aad ku saxan tahay khaladkaaga qaadatid saxdaadana aad maragtay aad dadka tusid ween inta taa ku dhaafna daawada dadku yar dheeraanay waa maqaayadii wadanka Japanka ku taalay Mori Otshi oo lagu talagalay dadka dhinaca aragtida xun ka qaata nolosha ama markastaba maragtay dhinaca xun wax u fahma ama dabeecad xun leh taas kale u dhigo ilaahay naga ma dhigo dhamaanti baan dabeecad fiican ay daawade dhinaca kale daawade waxa weeyaan waxaan galeynaa qaybti kale farsamo yaqaan Cali waxaan ka codsanayaa in uu heesta sanadka cusbota lagu soo yar dhaweeyo qayb kamid ah heesta nuskey inta kale waan kaga bixi doonaa daawade waan ku yarnaysano فرحت نور عورا الزي ونا نبعان بدن سبعان خلوص دلا نبعان بدن سبعان
حاكنو إلي بتراو dawde ee heestaa iyo dhameystiran ee dhamaadka barnaamijkan ee ku dhameystiri doona ee han ku si socono oo hadii aan ku soo qaadanay qaybtii tayntii bulshada maqaaxida ma aragtay wadanka Japan ku taala ee isla qaybtii tayntii bulshada umba ma aragtay maanta ku jirnaa ee waxaan noo soo socda toddoba shay oo ku garanaysid qofka ee nolosha ka xun todobada shay ku garanaysid iyo sidaad ma aragtay wala tacaamul lahayd ee intaan taa kelin ee habeenki markaas seexanaysid ee sabtidi waxa ma aragtay martin ugu ah barnaamijka Axmed Daahir Ciga oo ah khabiir dhinaca ku takhasusay cilmi nafsiga oo wuxuu naga warramayay hurdada markay ku dhacdo ee qofkii hurdada iska waaya ee iyo sababaha uu keena marka taana ku kasii raad qaadanay waxaan ma aragtay aan jeclaysanay inaan niso qaadno diraasad cusub oo wadanka Mareykanka soo baxday oo lagu qoray majalada magaciisa la yiraahdo Women's World oo wadanka Mareykanka ah waxay sheegtay ilaa dhowr shay oo qofku habeenkii markuu seexanayo inuu ka dheerado cuntadiisa cuntooyinka markaad cunaysid habeenkii markaad seexanaysid cuntooyinka aad ka dheeraanaysid ama waxyaabaha ka dheeraanaysid haddii aad cuntid dhibaato keenaya hurdadaada waxa ugu horeysiyay ninka Mareykanka ee majalada ku qoray cuntada milixda ka badan tahay haddaad cuntid adoo seexanaya dhibaato ayay u keenaysaa hurdadaadii sababtoo ah macdanta sodiumka oo milixda ku badan daraadeed ayaa ma aragtay dhibaato u keenaysa inay hurdadii kaa khalkhasho ayay ku leeyahay oo biolojiga qofkii ma aragtay systemkii hurdada u keeni lahaa ee xubnihii ayaa ma aragtay khalal ku keenaysaa hurdo fiican qofka ma seexan karay haduu cunto milix leh markasta uu cuno gaar ahaan habeenkii laba cuntooyinka ay ku badan tahay dufanku taana waan wala garanaynaa dhaqankeena ayaaba oran jiray qofku haduu maanta maraq cabo ama hilib cuno aabayaashani ay u yaasheen saabay oran jireen waa inuu ka dheerada caawa cashada oo ama casha khafiif oo cuno ama wax yar u cabo wax kale oo ka daba culus cuni waaye ilaa dufanka calooshiisa ka baxayo ayay aabayaashani oranayeen tiiba iminka la gaaray iyaku waxay ahaayeen dad cilmi baran laakiin maskaxdooda ku baranaya ku garanayeen wax kasta sababtoo ah waxay ahaayeen dad maaragtay caqligoodu nadiif yahay maskax hawo nadiif ahna ku koray xumaanna badanka lahayn bay ahaayeen marka cilmiga iminka jaamacadaha Mareykanka iyo Yurub iyo hadday ma Aasiya tahay iyo Afrika haday tahayba iminka ay soo saaranayaan aabayaasheen mar hore sheegeen baa leenahay marka waxay ku leeyihiin cuntada labaad wax weeyaan wax dufan leh haddii aad maaragtay aad cuntid habeenkii dhibaatay ku keenaysaa sida daraadeed haddaad cuntidna waa inaad waqti ka horreeyo hurdadaada ilaa 4 saac 5 saac ka hor waa inaad wax dufan la cuntid oo aad ka dheeraatid wax dufan kale 4 saac wixii ka horreeyo hurdadaada haddii kale ood laakiin aad cuntid culayska ay leedahay waxay ku keenaysaa dhibaato oo hurdadaadii ayay ma aragtay wax u dhimeysaa ninkaas magaciisa la yiraahdo Mike Dow oo doktor dhinaca cilmiga xagga u qaybsan psychology-ga ayaa arintaa sheegay waxa kale oo kamid ah daawade uu leeyahay ama majaladaas ay sheegaysaa wadanka Mareykanka soo baxday qofku marka uu seexanayo waxa ka dheeraaday cuntooyinka ay ku badan yihiin waxyaabaha kulkulul qaji haday tahay basbaas haday tahay midmida haday tahay haday tahay maaragtay filfisha waxyaabaha kulkulul dad baa jira cunto cunayn ilaa wax kulul lagu daro iska cun laakiin ka dheerow waqtiga aad seexanaysid iyo kala dheeray waqtiga aad seexanaysid iyo waqtiga aad cuntada cunaysid cuntadaadu waa inay ka marnaato waa calaamada saddexaad qaybta kulkulaylka jecel baan sheegayaa waa inay ka marnaato cuntadaadu
wax kulul maadaama saacad ama saacad kadib ama laba saacad kadib seexanaysid laakiin kulay baad ka marsameen inaad cunto kulayl wax kulul leh aad cunaysid ka marsameen waa inaad xilli hore taa aad cuntid oo wax kale oo maaragtay kulayl lahayn xilliga aad seexanaysid ka hor aad cunin tusaale iyo bixinayaan waxyaabo kala duwan laakiin qof kastaba hayntiisa de isaga maaragtay garanaya oo taasi anaka waxaan u arkaynaa maaragtay qof kastaba cuntadiisa si gaar ah isagaa garanaya oo dadku isku mid maahin laakiin waxaan aan sheegayna waa wax wala isku mid ah milix cunto kasta way leedahay dufan cunto kasta way yeelan kartaa noocay doonto ha ahaato kulkulayl cunto kasta lagu dari karaa marka tan waa wax laga siman yahay hadday tahay yurub iyo maraykan iyo carab iyo aasiya afrika hadday tahayba adduunka oo dhanba sidaa daraaddeed waa arrin lagala siman yahay kow in wax kulkulul cunto aad ku dartay aad cunin hurdada ka hor laba cunto ay ka badan tahay milixdu inaad cunin hurdada ka hor saddex inaad cunto cholesterol ama dufanku ay ku fara badan yahayn aad cuntid hurdada ka horna maahin saddex yaaba iminka ogaadeen ay sheegeen annagu laakiin horaan usii baranaan leenahay dhaqankeena suuban aan ka soo gaarnay awowyaasheen oo noo sheega kulleyba milixda wax milix le dadkeenu hore mama jeclaynba dufankana qofku markuu wax dufan le maanta cuno habeenkii wax kale casho kumu dari jirin ama wax khafiifa cunayay oo saaga ku seexanayay kulkulaylkuna kulleyba dadkeenii hore iskuma fiicnayn ba kulkulaylka ayaan leenahay marka dhaqanka anaku horay ayaan u lahayn baan leenahay haddaan maaragtay aan geeska afrika aan nahay laakiin waa iyadoo cilmiya ayaa iminka dadana soo gaadhay oo iminkay ogaadeen baan leenahay jaamacada maraykanka gaar ahaan majalada magaciisa la yidhaha war womnis world oo wadanka maraykanka soo baxa iyo doctorkan magaciisa la yidhaaho mike dow ay noo sheegayaan daawaday waqtigii uu dhow yahay waxaa noo hadhay laba qaybood oo xiiso leh qaybta ugu dambeysa een sheegi doono nii dambeysiiyey waa dhacdo ninkii ugu cumri weynaa adduunka oo dhowaan dhintay oo 112 ku dhintay lakiin taaba ugu dambeysinayaa waxaan ka horreysiinayaa in yar oo tiyinta bulshada ah daawade qof kaste uu dadaalaa noloshiis qof kastana wuxuu doonaa nolosha inuu guulaysto qof noloshiisa ka xun ma jiro oo doonaya inuu nolosha ka dhaco ama maad aragtay uu ka haro ummadda laakiin waa sunno rabbaaniya in aad yeelatid dhinac kale inaad yeelatid qof kale oo kugu xaasid noqon kara haddii dintaa guushaada qof kaste uu rabaa inuu maaragtay guulaysto laakiin adiguna hadiidin in aad aragtid mararka qaarkood qof noloshaada kuga xaasida adigu haddaba daawaday laba su-aalood weyn sideed u garan kartaa qofka noloshaada kuga xaasida sideena ula tacaamuli kartaa sideena ula dhaqmi kartaa waa sanad jadiida inaan ruurta isku sheegno weyaan waxyaabaha maaragtay dhaqankeena ku salaysan fiican inaan isku sheegno weyaan si cilmiyaysan baa maanta uga hadlaynaa majalada magaceega la yidhaha Santi Bros majaladaas ama wargeyskaas waxa uu sheegay 7 calaamo gaar ahaan magacaan sheegaya Jean Rostand ninkii la yidhaaho oo waa nin caalim ah ku takhasusay xagga maaragtay nafta bini aadamka waxa uu noo sheegay 7 shay ood ku garan kartid qofka noloshaada ku xaasida ma oran karayo qofka noloshaada kula rabin guul inaad gaadhid laakiin kula jooga ama kaa dheerayn ama kula nool ama saaxiibkaaya waxaa kale uu noo sheegay sideed adigu isagoo isagana dhibaateyn adiguna guushaadii aad usii socotid sideed iskula noolaan kartiin sideeda maaragtay u dhaqmi kartaa 7 calaamo waxa uu sheegay qofka noocaaya maaragtay noloshaada kula rabin inaad guulaysatid wuxuu isku eegaa markasta marka ugu horeysa inuu ku ammaano xoog ammaan beena inuu kugu ammaano ayuu isku eegaa laakiin wuxuu isagu ninkan caalamku sheegayaa in aad ku dhagaysatid ammaantiisa sidii dheg aad beenaysanaysid oo kale ha aamini buu leeyahay laba wuxuu yaraystaa guusha aad gaadhid wax guul aad gaadhay iminka qofkan markaasi guushaadii ma rabo waa inuu yarayo guushaadii siduu u yarayn karayaa waa in uu kugu furo intii uu karo buuq ama tashfiish inuu kugu furo weyaan adigu laakiin inaad
kajojisid maahin guushi waa inaad isaga aad dib u eegtid maahin waa inaad hore u socotid weeyaan laana hada dib u eegtid oo joogsasid waa inta uu doonayo waa inta uu doonayo hadafkiisu inuu gaaro marka ha u joojin dhagna ha u dhigin hore u soco oo tajaahul inaad arkayna iska dhig la soconna iska dhig ayuu ka leeyahay yaani dhinacna wuxuu ka sheegayaa calaamadii dhinacna dawadii buu ka sheegayaa calaamada saddexaad ee lagu garto qofka noloshaada ee ku yar xaasidka ah waxa weeyaan marka aad gaadhid adigu guul ee aad ka sheekaynaysid wuxuu isku eegaa isagu inuu guulihiisa ka sheekeeyo oo kuwaaga uma saxo waa haddaad ma aragtay aad la joogtid haddii aad maqan tahayna waxa uu sheegi guulihiisa xumaantaadan oo kaa warmi laakiin see ula dhaqmi waxa ula dhaqmaysaa in aad adigu mar kastaba meel kastood joogtid dabeecaddaada wanaagsan dadka tustid runtana aad ku dadaashid isagana aad soo hadal qaadin oo aad noloshaadii aad iska wadatid waa suu noo sheegay calaamada kale afraad ee ku garan kartid qofka waxa weeyaan mar kasta wuxuu iska eega qofkaasi inuu adig kugu daydo tusaale ahaan waxaad samaysay maanta wax wanaagsan wixii wanaagsanaa wax u eeg inuu sameeyo kuu dayan ama uu ku dhaafo siduu taadii ee u qariyo taasna wuxuu noo sheegay ninkan caalimku in ay dhici karin oo qof kastaba wanaagiisu haddii ma aragtay uu guulaysto guushiisu cadceed gacan qof u dhigi karaya ay yirin marka taana dhig ha u dhigin bu kaleeya iska dhaafu kaleeya oo isku mashquulin ta ugu daran ee ku dhibaatayn karaysa dhibaat qalbigaaga ama jirkaaga ama ma aragtay noloshaada wax weeyaan ee qofkaa wax ku dhimi karaya wax weeyaan buu yidhi inuu kaa sheego been inuu shaarkaaga iyo shimiiskaaga iskageeyo uu been kaa sheego taana wuxuu kaga faa'idaysan karayaa meelo adigu aad tegi karayn meelo aad ka maqnaatay meelo aad adigu aad ka mashquushay markuu ogaado meelaha aad ka dhaawacatay markuu ogaado ayuu tegayaa meeshii kale ee uu doonayo inuu kaa xumeeyo markaa uu maaragtay si aan directiya si qeyra mubaashira ama si toosaba ayuu qofkii kale ama wixii kale u sheegayaa siduu qofkaa kale u masaxo wanaagiisa xumeyntiisana u badiyo kaasee ula dhaqmi karaysaa wuxuu noo sheegayaa ninkan caalimku kaayoo kale waxaa ula tacaamuli karaysaa in aad adigu mar kastaba qof dariiqii uu haystay ka weecanayn ah weecweecad lahayn dariiqii uu haystay ka weecanayn maalinta markaa guntaada loo dhaadhaco maalinta markaa hoos loo dhaadhaco ee la doono in lagu ogaado ayaa la arki doonaa wixii ay kugu maqleen iyo waxa aad tahay inay kala duwan tahay marka wuxuu ku leeyahay ha joojin guushaada hadafkaaga ha ka leexan ha ka cadhoon ha ka sii maaragtay dib ha u eegin oo maaragtay ha is-oran maaragtay waa intay doonayaan adigu horey u soco dariiqii aad ku socotayna ha ka leexan iyakana ha dhibaatayn hana dareensiin inaa maaragtay aad dareensan tahay waa sababta keliya eed kaga guuraysanaysid daawadee taasi waa tii tayinta bulshada annagoo aaminsan dadku inay wala wanaagsan yihiin oo ta ugu wanaagsan waxa weeyaan qofku naftiisa horta marka ugu horeysa inuu arko dadkao dhanba inay wanaagsan yihiin haddii taa uu arko wax dhibaato soo gaaraysa ma jirto wax dhibaato soo gaaraysaba ma jirto ka dhibaatada yidhaahana isaga maa daali taaba ugu muhiimsan waa saan horey u sheegnay dhacdada iminka aan ka sheekeynayna maqaaxida waddanka jabaan ku taalla ee dadka fikirka xun leh ee inay galaan lagu talagalay aan maaragtay aan usoo qaadanay weeyaan daawade intaan barnaamijka gebagabadiisa aan gaarin sawirka farsamo yaqaan cali xasan waxaa ka codsanayaa sawirka inuu noo soo mardhigo Giannini Trivulzio odaygaas waxa weeyaan waa odayga ugu cumri dheeraa adduunka ayuu ahaa waa waddanka talyaaniga iyuu dhashay iminka u dhintay wuxuuna ku dhintay 112 sano 112 sano kii adduunka ugu cumri dheeraa ee noolaa buu ahaa iminka ahaan qofka bedeli doonaa lama garanayo laakiin oo iminka xaggan kuma sheegi karayno waan soo baari doonaa laakiin kii ugu cumri dheeraa adduunka oo dhan ma ahin oo waxaa ka horreeyey qof ku dhintay 118 oo 2017kii ayuu dhintay kaasna wuxuu ahaa talyaaniga uun oo magaciisa waxaa la oranayay ima murano ayaa la oranayay laakiin odaygan iminka darkiisiin waa Gianni Trivulzio 112 ayuu ku dhintay dhowaan bishii December iminka sanadkii na dhaafay
كل عام وانتم بخير وانا نيما نيلان هاي سند وناكسن هستي سند كعص اكسود وين نينا ماشي نوت الله وانا جاب حيا انت لكن عن كم بحين وحن ادو مهنا قيا فرسمي قان على حس ادو رجوم هنا قيا سيدو كله قيبتها مونتاجك فتحي عبد الرزاق يدنا ادو ماركتي او احمريان يا برنامج كا ماركتي سومو تي سي ديب ماركتي نقول سو علنا سيب برنامج كديب نقول عليو إنك أنا دعوة وانا هالبنينا سند وناكسن مال لان هاي برنامج شو برنامج كيني هاستي سنة كعصبنا كسر دواد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحت نور عورا الزيونا ومنعانا بدن وعانا خلوص ودلا ومنعانا بدن وعانا خلوص ودلا يوم الصبح عيد يوم عار جريد يوم عار نكع كنوب إلبتراو I'm not.